ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Isilii ee magaalada Nairobi isla markaana ay hirgelinayaan ganacsata Soomaaliyeed waana suuq weyn oo isku xiri doona guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo badan sida dukaamo supermarketka ugu weyn Kenya bangiyo gaaraya ilaa 10 xafiisyo iyo baakin ku yaala qaybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari halka dibadana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xiran haddaba hadii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi hadda gaar Commerce Shopping Mall Center halkaasii oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga sidoo kale waxa meel fiican maraya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in la soo gabagabeeyo hal sano kadib waxana uu ka koobnaan doonaa jumlad iyo tafariiq waxaan dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynaa in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mall key commerce shopping mall oo ah shopping mall casri ah oo ku soo biiray shopping malladii hore uga jiray xafada Isli waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mallkaas waxa uu yeelan doonaa bakin 700 oo bakin oo gudaha ah iyo 200 oo bakin oo bannaanka ah waxa kale oo uu yeelan doonaa oo kamid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn waddanka Kenya kaasoo ah Nakumat waxyaabaha kale oo uu yeelan doono waxa kamid ah inuu noqon doono shopping mall leh space waaweyn oo dukaamadiisuna ay ka waaweynaan doonaan dukaamadii hore uga jiray Isli runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono shopping mall kaas shopping mall laga helo wax kasta oo ganacsiga ah qaybaha inta qaybood uu ka kooban yahay wuxuu yeelan doonaa food court ama cuntada fudud waxyaabo lagu sameeyo wuxuu yeelan doonaa hoteello cuntada ah Commerce Shopping Mall Center waxa uu ku yaalaa xaafadda Isli gaar ahaan wadada General Waringe nawaaxiga Isli High School wixii faahfaahin oo intaas dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran Amal Express markaad maqashaan dib waxaad isweydiisaan waa maxay Amal maxay saxan baarsan tahay Amal waa amaano Amal waxay macaamiisheeda ay ugu adeegtaa sida ugu sareysa iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba Amal Express Amal ma ka khayaanaato baasada adin dibta song rooras qofka aan seedaas moogaateen niskooy meel sugu la ogyo faynu nabadan Amal Express Amal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلك هو التلفزيون العالمي جاي يونيفرسال تي في حرونت أنا دحين مقالة تسلم دنو حنو سو قارني سعد هانو كله حلقة دنو قبرتين إن أنا هو ديني سو مرسينا وروح نقصو قاري دلك جودي سيد بدي سوني أقري أنا قام محمد سعيد الصحاف بل سقدري روح يسينا حرونت قرآن سارك كتاب كيو السنة ابن قيم الجوزي مركز العلاج بالقرآن والسنة ابن قيم الجوزي من لم يشف بالقرآن فلا شفاء له qofkii quraanka aan isku daweyn daawo uma sugnaan cudurrada lagu daweeyo xarunta ibn qayyim al-jawzi waxa ay kala yihiin jinka sixirka isha dabaysha maskax ololka maskax wareerka maskax xanuunka neerfaha samboorka yiridka wadna xanuunka neef mareenka mindhicir xanuunka infekshanada ragga iyo dumarka dhabar xanuunka jilib xanuunka caga ololka xoojinta ragnimada caada wareerka walwalka iyo waswaaska umulosabiyaanka dhiciska cudurrada ilmagaleenka baabasiirka iyo kaadi baxsada taasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ogtihiin bulshooy in hotel damal oo ah hoteelkii ugu horeeyay ee 4 star ah lagaga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan daarta dheer ee Dahabshiil Business Center haddaba hoteelkan oo u qalabaysan sida hoteelada caalamka waxa uu leeyahay luxury rooms VIP rooms single rooms iyo waliba family rooms waxa intaasii ku dheer shaawarkii casriga ahaa oo ka kooban kuleyl iyo qabow hadba ki aad doontid oo ku diyaaran markasta waxa intaasii ku dheer hadaba qaybtii cuntada ee Hamdi Restaurant oo aad hore ugu taqaaneen caalamka sida Mareykanka, Kanada, Kenya iyo Zambia waxa uu ku hayaa cuntooyinkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ay walbo aad u macaan Damal Hotel waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran iyo waliba shaqaale u carbiyeysan hawsha ay qabanayaan hadaba booqo website-ka oo ka booking gareyso meel kasto aad dacalada dunida ka joogto Damal Hotel شركة
شركه بركات waxay ku wargelinaysaa dhamaan macaamiisheeda in ay sameysay website ay ku diyaarisay macluumaadka ay u baahan yihiin macaamiisha ay lacagaha uga xirmeen shirkadaasi hadaba booqo website ka oo ah www.barakat.net kadibna dooro wadanka lacagta ka soo dirtay si magacaaga aad uga raadiso liiska magacyada soo dirayaasha maamulka shirkada barakat waxay u ballan qaadayaan macaamiishooda in ay sameeyaan doonaan qaab kasta oo ay lacagooda ku heli karaan hadaba wixii faahfaahina oo inta dheer kala xiriir taleefannada shaashada ku qoran وا شركتي حوالدة أمانة إكسبرس أو كبه سندريدة أوردن أو إدين أمان جلسة وحكستو أدكو أماني ستان شركتي حوالدة أمانة إكسبرس أمانة دينا أي إدين أماني سوي إدين جلسة غوب كستا إيو غور كستبا سيدا أغو نقصها بدن أبوانين تي هراتري شركتي أمانة إكسبرس والو آيا أو والوغو أبشريسها ملكستو أدجوكتان yan la moogan inaad xoolahiina aad ku amaaneysataan kuna dirsataan shirkadda xawaalada Amana Express wixii faahfaahina ee Amana Express shaashada ka daawada Amana online adeegada walo haye Amana online adeegada wala guuxireste dahabshiil dahabshiil business center allah boqorka hantida bixiyo bilaala u doro barku doono barka la gaarsiiyo baarka saro bangiga u furo u barakeeyay dhismaha u balaaran baladkeeniyo baldaya daartaasi dahabshiil bilay bangiga uu ku yeelo baaxadali markaad bankani bayaan u gashaan buugaagta dhaxta la buuxiyo page-kooda ku qoran baahida oo bulshooy boqol boqol bartaasi u taga adeegii bixinaya bariga carabtiya baalaha adduunka looga bartay bisii ku dheer yahay bilaa ribada ee buldigu u yahay burjiga diinta iyo xalaasha oo biica kitaab ku banayn dahabshiil business center bismaha badanaa businesska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaaran ee boorka qurxoon baalaha supermarketada baarax u dagay xafiisyo bad iyo bariga maamula dhaqaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo aan baal maray gabi businesska dahabshiil bulshay weeye booqdo boqolaal bartaasi u gala baalahay ka xigaan bunuugtii oo badroolkiina waa bidixdiiso bilayskii amaanku uu ku beegayay hoobeytullaahi salaadii businesska kama foga dahabshiil business center dahabshiil business center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan dahabshiil bank hoteelo restaurant supermarketyo farmasiyo iyo clinics xafiisyo xarumo ganacsi oo dhammaantood casri ah oo qalabaysan hadaba booqo markasta dahabshiil dahabshiil business center International Bank of Somalia waa hoggaanka maalgashiga iyo ganacsiga dalka iyadoo dhammaan adeegyadiisu yihiin kuwa waafaqsan sharciyada Islaamka. IBS wuxuu idin hayaa adeegyo bangiyeed oo dhammaystiran sida Everyday Banking, waa adeegga maalinlaha ah ee koontada, xisaabaha shaqsiga, kaydinta iyo waliba NRC oo ah adeegga macaamiisha dibadjoogga ah. Business Banking waa adeegyo ku habboon baahida maalgelinta ganacsigaaga, haddii ay ahaan lahayd kuwa muddo gaaban ama kuwa muddo dheer. Wholesale Banking waa adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa madaxa bannaan iyadoo waliba la siinayo talooyin wax ku ool ah. Finance bangiga xukuumadda maalgelinaya guryaha, beeraha, kalluumeysiga iyo dhammaan wax soo saarka kala duwan ee dalka. Profit from deposits waa faa'iido aad ka helayso lacagaha kaydka ah ee aad dhigatay bankiga. Direct transfers IBS wuxuu kuu xawilaya lacagahaaga bangiga dunida oo idil si toos ah waliba muddo gaaban. Takaful waxaa kaloo bangigu kuu sameynayaa caymis hantiyeed iyo mid caafimaadba. Waxaa intaas dheer la talin ku aadan kobcinta ganacsigaaga, maamul wanaagga shirkadaha, maaraynta khataraha kugu soo fool leh iyo kor u qaadidda halbeegaaga ganacsi. IBS waa hoggaanka bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta. Commerce Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu ka soconayo xaafadda Isli ee magaalada Nairobi isla markaana ay hirgelinayaan ganacsata Soomaaliyeed waana suuq weyn oo isku xiri doona guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo badan sida dukaamo, supermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10 xafiisyo iyo baakin ku yaalla qaybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari. Waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xeeran. Haddaba haddii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi, hadda gaar Commerce Shopping Mall Center, halkaasi oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga.
sidoo kale waxa meel fiican maraya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in la soo gabagabeeyo hal sano kadib waxana uu ka koobnaan doonaa jumla iyo tafaariiq waxaan dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynaynaa in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mall key commerce shopping mall oo ah shopping mall casri ah oo ku soo biiray shopping malladii hore uga jiray xafada Isli waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mall kaas waxa uu yeelan doonaa bakin 700 oo bakin oo gudaha ah iyo 200 oo bakin oo bananaanka ah waxa kale oo uu yeelan doonaa oo kamid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn wadanka Kenya kaas oo ah Nakuru السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن واتلفيشك عالمي غا يونيفرسال تي في حرونتنا دحا مقالة تل لندن وحن سو قارني ساعدها روكالي حل لغاد نوغا برتين إن أنا هو ديني سو مرسي نور وحي نغا سو قاري دل كا قديسي دبا دي سوني أغريانو غا محمد سعيد السحاف قوضو بدا وركانو كوغا هين أنا وحا كميدا حل لبانا دا بارلمان كدل كا سوماليا إيا ميل مريا حير كا سحافة دا سوماليا gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ayaa sheegay in 139 xil dhiban ay u codeeyeen ansixinta sharciga saxaafada madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay deegaanka laga hirgelinayo bilii ballaarinta magaalada Hargeysa magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay nidaamka awood qaybsiga 4.5 ee doorashooyinka dalka Soomaaliya kulanka ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ka furmay kulanka ugu horeeyay ee horyaalka ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ee xilli ciyaareedka 2015-2016 kooxaha Hegan iyo Dekadaha ayaa lagu furay kulanka ugu horeeyay ee ciyaaraha xubna ka tirsan labada gole ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisaha ahaatee munaasabadda ayaa waxaa goob joog ka ahaa qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu yaraan waxaa geeriyooday hal qof oo shacab tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee xarunta waddanka Afghanistan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhameystiran ba hadii ay been waxaad ku daawo doontaan warkeena warkii oo fidsan xildhibaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa meel mariyay xeerka saxaafadda Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ayaa sheegay in 139 xildhibaan ay u codeeyeen ansixinta sharciga saxaafadda warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdi Axiis Ibrahim Okay 139 mudane ayaa hab gacantaaga ku ansixisay sharciga saxaafadda Soomaaliya kaasi oo baarlamaanka dhowr jeer hore doodo ay ka yeesheen afayenka golaha shacabka maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa ku dhawaaqay in uu ansax yahay sharciga saxaafadda xildhibaanadana ay mal mariyeen laakiin loo baahan yahay in xeer nidaamiyihi lagu nidaamin lahaa xeerka saxaafadda oo ay baarlamaanka ansixiyeen in ay wasaaradda warfaafinta soo dedejiso waxaana uu saxaafadda afayenka baarlamaanka u diray baaq labo qodob ee ku arkaynaa mid waxaan u jeedinayaa wasiirka inuu ka taxadiro midna waxaan u jeedinayaa dhammaan shafiyiinta iyo miidiga dhammaan warbaahinta ka shaqeeya ta wasiirka aan u jeedinaya waxa weeyaan
ولها هو أنسيحيي شرعنا وهو نعصري شرب نتنجي إن لسبعي حياة دراقية حد ولو شرعي أي ميسير وشرعي وقال قد يبوك بي وشيء بي حياة دراقية هم ما أحاقين وزارة وحيث ما بوقف شرعي وأجنجي وزمين يسو حياة دراقية وشرعي لبولي دعمين هاي دواقين ومراك ولها الوزيرة دم كنا سبحا فافلت نسبعي جمهوري سيدها الله دعوة دعوامين تبديل جيوالي مريحة ودعوة دعوالي ومريحة حتى وحلوم إلى عصرنا نحن قريبا على حياد الأمين حياد الأمين وحاوية وزارة التاريخة ولها وزيرة دوارة هير ركسوب حياة الإطلافين نسبق يتقول لهم بحاني لك يا رقلونات حياد الأمين أو عسكرة لان تفريد تنفو عن وسنة الإدام كارسي ورسول جريك أحد إلى الرعب سوى القوة عن دادر هل انتقال عن بيدي بأي صحافة نمي أمر الله إلى برلمان كامالتي عن قبرني إلى حدا وعن الكرة العلماء الكرة العلماء إن التعليم تأكو كي تكتهي ممتو أدو هاي ساقل كيني ممتو كيني ويهي أمانو وحاكو بلتين كنت بكا شكو بلاي كشوب يشاك شك ونك بلاي شيكي من فضلك وعساك إلهي فضلك آخر وعلى مصنع ممتو أدو شكو بلاي شك كيسر قوة تحت الله وعي غصب وروه وصياء وزارة وحكا وصلينا إن السفرية لكن هذا هو أن نخطي أول إلى أن أهلك تلك أدلومين كتاب أن يتوسي كتاب ولا ليالو وإن برينا رمت الشيغة بنت خرافات كده خرافات وزايدة وحقوق بين أهل مالين كبر نصراني بل إله من كيس إيه كسارة يوسف الشقة وعن أهلي مارا وحالي الأولي وحالي وقلنا على وصوت أليه هذا كلام يعني ورمي الله عزيزي يقولوا والدتي محمد عبد حير ماري وزير وزارة ورفا فينتا دقنك إيد الحيس كصوماليا أيام مدشا قلاها شعب كشيغي إيه وزارة ورفا فينتا أي سود الدجين دونتو حيركي لغو ندامل لها حيرك صحافة دو وإيمان تبارنا مانك أنسحيين إيمان تاريخي أنسحيين شكل يقوري أي راتو ورباهي مدح برنان يومين دوليات وصومالي سلاو حلمان عبد الرزاق شاكين أكو أنسحيين كورم عدك وها بغرصته يسكال بغرصة مهتزلت رنتي سلاو شاكين حلمان عبد الرزاق حالكو كنا فرقيا إنا سلاو حراسا أنا قولت شاكينا مستيرادة هير دول الفدرال يدبع عن قدقة والبالينتة إلا سلاوين دونو لكن ما قرأ مرأها إن الحر إفكت فحيل هذا على سمين حراسات حرق حلية قطط أي حلية لا أفرت اللي هو أفرت القطط أفرت اللي لا قطط أي ككورية أو أفرت أو حلية سياسو تغنى كوية أو حلية أو أفرت وكذا غنى لكن سيدة دستور كي يحيرك باللغوصة من يقضب ويقولوية فافاهم يحير فافاهية وقبل بلاغية لغاكالكيس أيام سبيلونا حركة صحافة الصومالية أقرأ شعب كبارمان كأيمان تأميل مريان أي ولي صحافة يسحفيين تأيك قبان دوت حركاسي iyadoona ay suxufiyiinta dhaleelsan yihiin qodob qaar oo ku jira xeerkaasi maanta baarlamaanka ay meel mariyeen waa markii ugu horeysay ee saxaafada Soomaaliya loo sameeyo sharci kaasi oo ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdixiis Ibraahim Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay deegaanka laga hirgelinayo biyo ballaarinta magaalada Hargeysa warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay wariyaha Xamde Xaaj October
وفتيغان وهوغامين اي مدحوينها سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو اي وهليين حبنا كميدا وقولها وزير دا حل لبانوكا كلا سعودي لبدا وقولها يقورتي دا يوكيل دا يمسوليين كسعودي دولة دا امارات كعربتا او مانتا غاري ديغان كلاسكيل وكاترسان قبل كمرودو جاح ايا وحاي هالكاسي كودو قحدقين بيحرين لوغو تلقالي اي كفاي ديستان دادك ديغان كو وحانا مشروعاني بيحرين كأهمال قلنيسا دولة دا امارات كعربتا waxaana waftigan madaxweynuhu markii uu gaaray deegaanka Laasgeel si weyn ugu soo dhaweeyay dadka deegaanka ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac iyo sidoo kale mas'uulka dawladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan inuu fuliyo mashruucani goobtan in joognaa waa meeshii mashruuci ay bixiyeen dawladda Imaaraadka Carabtu sanadkii dhaweeyay bartamihiisii dawladda Imaaraadku adoo joogay inoo daaqday mashruucan wax weyn buu ka tari doonaa deegaankan xagga biyaha wuxuu wax ka tari doonaa biyaha Hargeysa wuxuu wax tari doonaa ceelashan laga qoday xinbo weyn ee la rabo in Hargeysa la gaarsiiyo waa mashruuc aad iyo aad wuxuu wax tari doonaa beeralayda wuxuu wax tari doonaa dadka deegaanka marka madaxweynaha waxaanu maanta u nimid dhagax dhigii mashruuca ku soo dhawow niyabatan an dawladda Imaraat wa muassasa Khalifa bin Zayed huma lirra'in almashruu' wa taban nahna min shirkat konser mutashakkirin jiddan li shab ard as-Somal li fatah aydikum wa fatah nufusikum ilayna wa nahna habin an arji inno fi khayrat Allah mawjuda fi ard as-Somal ard as-Somal hi ard al-khayrat dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo waliba qaar ka mid ah salaadinta deegaanka waxa Ilaahay mahadii Ilaahay maanta halka isugu keenay inuu halkan dhaam ka dhagaxdhigayo madaxweynaha dhagax dhigaayo mudane madaxweynaha waxa kale oo maanta taariikhda ay qortay dhaamkii ugu weynaa Soomaaliland inaad halka ka dhagaxdhigtay aad iyo aad baan ugu walaahan iyo deegaankaaga maad daqayna qaran ahaana iyo xisbi ahaana waa taariikh in biyuhu hore maanta la dayactay ilaahay inuu sameeyay aad iyo aad baad mahadsantahay taariikhdana way qoraysaa waxaanu maanta halkan u nimi oo aanu joognaa degmada Laasgeel mashruuc weyn oo qaali ku ah dalka mashruuc weyn oo dadku ay intifaacsan doonaan mashruucaasi oo wax weyn ka tari doona deegaankan maanta laga sameynayo iyo inta la dariska ahba ilaa Hargeysa waa anfacaya biyo xireenkani waa biyo xireen weyn waxa uu ka mid yahay mashaariicdii dhowaan ay Imaaraadka dawladda Imaaraadka Carabtu u ballan qaaday safarkii u dambeeyay ee uu madaxweynuhu ku tagay socdaalka dalkaasi madaxweynaha aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga iyo madaxdaada kaleba iyo nimanka Imaaraadka ee mashruucayna siiyey iyo aad iyo dowladdaado ka doono ka soo dhameeyay gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyay mashaariicda ay ka wadaan guud ahaan ba Soomaaliland farxad way bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan aan matal aan halka ku maxaa loo isugu nimid xubba weyne mashruuca qiimaha iyo qaayaha leh ee dalka iyo gobolkaba iyo gobolkanba ahmiyadda weyn ugu fadhiya insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu ku guuraysano oo inoo noqdo mid khayr qaba oo dalka iyo dadka anfaca insha allahu waynu ka war shaqayn doonaa waana kii labaad ee bariga insha allahu isagana waynu fulin doonaa insha allahu waqtiga yimaada marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan idinkan baan daqayaa sida fiican iyo wanaagsan ee halkan lagu soo dhaweeyey insha allahu waxaan rajaynayaa ilaahay inagu guurayo mashruuca isaga ah oo inooga dhigo kii dalkiiyo dadkaba anfaca aynu madaxda u nahayba mashruucani biyogelinta ah ee ay fulinayso dawladda Imaaraadka Carabta ayaa haddii lagu guuleysto waxa uu wax weyn u tari doonaa dadka deegaanka xamdaxaaj October telefishinka caalamiga ee Universal deegaanka Las magaalada Garoow ayaa lagu qabtay kuna looga hadlayay nidaamka awood qaybsiga 4.5 ee doorashooyinka dalka Soomaaliya kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warbixinta arinta ku saabsan waxa magaalada Garoow ay nooga soo diray wariyaha Cumar Maxamed Soomane
ويهي إيدو وربحين تاكو سابسان دودا يوليبا ندام كاود قيبسيق أفر نبعشان دورشوين كا يكولان كاكا دعي مقالة دا قرو ويوربحين تاس إنو سوسعوت بل سامر كان مقالة دا مقدشا مقالة دا مقدشا يا وحا كفر ما يكولان كي اوغوه ري هريال كعيارها كوبادا عكتي دالك سوماليا هل عياريتك لبادكون شان يطوبان لبادكوني اللح يطوبان كا كوها هيغان يدكدها يا لغو فراي كولان كي اوغوه ري عيارها سيدا آت إمين كأركي كرتان وقول كي كوبا ديان كوحا دكدها ويقو كولان كا بديي مركز مركز محمد بشار دكدو كوبادو واو واو ودتان عيارتو ايا دكدو مركز واخطر كوبادو واخطر دكدا جول جول دكدو على شيء دكدو وقت في عن لمركة تدرية تمرات عيارتو ايا لمركة تدرية تمرات دكدا عبد القادر معيدير حسن وانيكي وري وريال كسوماليا قلت قول كدنيا الله تريب اي تاريخ عبد الجوري عيارتو اي دي سي قول دكدا ايا صونو لاتي هيقر ايا قول دردي صدحان تدرات كي صدحان وحيرا قلت قاد ريسا عيارتو اي ده هيقن واكو من مركة نسكة فريتي الله حالكم هو اكرين يعني حالكم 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 way hayka kuwaas waxa hayeen kooxda dekadaha oo iyagu way guushii ku raacday kulankii ugu horeeyay ee ciyaaraha xil ciyaareedka sanadka 2015-2016 ee horyaalka ciyaaraha kubada cagta ee dalka Soomaaliya masuuliyiinta xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya ayaa sheegay in TV Universal uu taariikh weyn ka galay horumarinta muuqaalka wanaagsan ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo kaalinta ciyaaraha iyo guud ahaanba isdhexgalka bulshada مسؤولين تمامولكا إيا إياغونا شايغين إيكا قو أنتهي إن أي ميل مارين دونان أديقة دي بولشادة قاساتن مركي تمادو برنامج جيدا إسنح قلك بولشادة عياراهاس إيكوة كالبوحاد كو داود دون تان حدية بيدمون ورركينا الدنبايا مقالة دا قروا إيا لغو قبتو يكون اللوغة حد ليا النظام كأود غيب سيغا أفر لبعشان دوروشوين كدالك سوماليا كولانكا يا وحا كقيب قليما دحوين حمامول دولة قباليتك سوماليا دي بوتلان عبدوالي محمد علي قاس وربحنا نتاكو سابسان وحا مقالة دا قروي نوغا صدري وريهن عمر محمد سوماني كلن كانوا ويكرد حموقنا يين إرقوين ككلا صعودي قيبها كلا دوان إي بلشاد الرايد كبنتلان وحاوماان تكاقب صومي حارون تهيئة دا بي دي آر سي إي مقالة دا قروي madaxweyne abdulle maxamed ali ku xigeenkiisa xubna ka tirsan golaha wasiirada dawladda xilibanada baarlamaanka ayaa kulanka ka qayb galay waxana intiisa badan uu aha mid ergooyinka madasha ka muuqatay ay ku soo bandhigayeen aragtidooda ku saabsan mowqifka ay ka qabaan habka wax qaybsiga beelaha ee 4.5 hayeeshe kulankan oo intiisa badan ay saxaafadda dibadda ka joogtay waxa qodobadii loo ka hadlay la sheegay inay ka mid ahaayeen warbixino laga gaadhaysanayay madaxweyne abdulle maxamed ali isagoo jeediyay natiijooyinkii ay puntland kala soo laabatay shirki hanaanka doorashooyinka 2016 ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdullaah Warsame ayaa markii kulankan uu soo dhamaaday kadib qabtay shir jaraa'id isagoo baahda saxaafadda u faahfaahiyay natiijada shirkan iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlay maanta kulankan wuxuu ahaa kulan wada tashi warbixin guud ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay siiyeen ka qaybgalayaashi ka soo qaybgalay shirka sidoo kale waxa la isdhaafsaday talooyin guud waxaana la isku waafaqay laga maarimnimada dhisid dawlad Soomaaliyeed oo lagu dhiso nidaam cadaalada Puntland qayb ka tahay isla mar ahaantaas Puntland dawladda Puntland iyo dadkeedu ay si wadaan kuna sii adkaystaan moqofkooda ahaa in dalka doorashadu ay ku saleysnaato nidaamka deegaanka iyadoo waxyaalo fara badan la qiimeynayo marka intaan bay runtii ku saleysnaad kulanka maanta waana maasantihiin sidoo kale wasiirka deegaanka Puntland waxa uu ka hadlay aragtida ay Puntland ka qabto qodobadii ku xusnaa warmurtiyadkii dhawaan laga soo saaray shirkii hanaanka doorashada 2016 ee dhawaan lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa lagu gaari karaa waxa weeyaan isutanaasul iyo in mataqaana la sameeyo waxa loo yaqaan consensus ka leeyraado oo aragtiyaha la mideeyo warmurtiyadka soo baxay waxa martiyad wanaagsan buu ahaa wuxuuna cabirayay gudahan dareenka ka qaybgalayaasha shirarkii kala gidisnaa ee dalka lagu qabtay anagu ka Puntland waxaan aragnay inuu yahay horumar weyn oo la sameeyay laakiin taa macnaheedu ma wax meesha ka soo baxay sida ay yihiin anana waanu maartay hayeen waxaanu saxinay ama aanu aqbalnay wadahadalka dhabta hadda ayuu bilaabanaya 10ka January ee Kismaayo ka bilaabanaya halkaas ayaan insha Allah taala rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijada
qabashada shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wafuud ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, maamul goboleedada dalka iyo qayb ka mid ah bulshada rayidka ay isu diyaarinayaan in 10ka bisha Janaayo 2016 ay tagaan magaalada Kismaayo si ay halkaasii kaga qayb galaan shir ku saabsan habka rasmiga ah ee loo qaban doono doorashada 2016, iyada oo la raacayo shirarkii iyo heshiisyadii ay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya ku gaareen madaxda xubnaha ka ah siyaasadda Soomaaliya. Umar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe. Xubna ka tirsan labada gole ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Axmed Nuur. munaasabadan oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa waxaa kasoo qayb galay xubna ka mid ah labada gole ee dowladda, culimada diin iyo mas-uuliyiin kale. xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyay qiimaha ay leedahay munaasabadda dhalashada Nabigeena Maxamed calayhi salaam. Ilaahay baa ku mahadsan inoogu isugu keenay munaasabaddan qaaliga ah oon Ilaahay ka barka rajaynayno inuu ajar badan iyo dambi dhaaf ba aan ku helo. Intii hadashay wax fiican bay sheegeen. haddii maanta oo dhan la wado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo weynida Ilaahay agtiisa uu ku lahaa lama tirin karo. Aayaddan hadda waxay sheegaysaa inuu yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay inoo soo bixiyey, inuu shay weyn oo Ilaahay inagu galladaysta ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana cadiiman cinda Allah, ilaahay agtiisa wuu ku weyn yahay. Haddii qur-aankii baaba sheegi warafacnaa laka dikrak wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima innaa acdaynaaka alkawthar, lama tirin karo. Waxaa halkaan isugu nimid oo bishaan dhan socotay xafladdii mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa farxad ka muuqataa, waxaa farxad ah in ay soo kordhayso ayaa ma dhexay waqti aad mooday in xoogaha kadiya kala galeen. Waxaad moodaa xilligan in dadku ay aada ugu soo badanayaan jacaylka rasuulka iyo weyneyntii rasuulka. Waxaan rabaa inaan isu sheegno, culummadiibaa noo sheegtay khayr allah siiyo, ixtifaalka rasuulka macnaha uu leeyahay hadday noqoto xagga sharciga iyo hadday noqoto xag hayaabaha kaleetaba. Maalin maanta aan ka baahi badannahay oo aan ka xanuun badannahay oo aan ka oon badannahay inaan ka mid noqono kuwa xawdka rasuulka la siiyo, inaan ka mid noqono annagaa danteeda raadinayna maahane nabigeyga rasuulkayga salawatullahi calayhi wasalaam. Waxaama ka naaqusin karaan, waxaan u kordhin karno gaara ma jiraan. Maxfalkan khayrka ah waa rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi kulankii uu sheegay ee xuska Ilaahay. Dadkaani waxaa isku keenay xubban wa shawqan lirasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, hilow ay u qabaan rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulka maxaa loo jecel yahay? Waxaa loo jecel yahay axad Ilaahay jeclaa buu ahaa. Idan jacaylka rasuulka la jecel yahay waa jacayl Ilaahay la jecel yahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi axibu llaha limaa yaqdukum min nicami wa axibuunii lixubbi illaahi iyaaya. War Ilaahay jeclaada nicmadu idin siiyey darteed u jeclaada, anigana ijeclaada jacaylka Ilaahay uu ii qaba darteed ii jeclaada. qofka sayidina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asoo nicmo badan sabab noogu ahaa baa haddana jacaylka Ilaahay uu jecel yahay baa wuxuu u yahay sababka ugu weyn inaanu u jeclaano qudwatan lillaahi subxaana wa tacaala, ilaahay dayshaan uga dayanayno. allah u naxariistee ganacsada cabdirashiid shirayl qaytee ayaa sanad kasta abaabuli jiray munaasabadan, waxaana qoyskii uu ka tegay ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan munaasabadaha weyneynta nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa. wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Johar inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
وفدigan iyo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odawa ayaa waxa ay isugu jireen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaana kamid ahaa wasiirada maanta magaalada Jawhar soo gaaray wasiirka amniga wasiirka kaluumeysiga iyo qeyraadka badda wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga wasiirada dawladda madaxtooyada wasiir dawladda maaliyadda iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana wafdigan intii uu ku sugnaa magaalada Jawhar oo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo maamulkooda kulanka kadib ayaa wafdigu waxa ay soo kormeereen madasha loogu talagalay in shirka maamul oo sameynta shabeelaha dhexe iyo hiiraan lagu qabto iyo waliba goobo kale oo loogu talagalay in la dejiyo wufuda ka qaybgalaysa shirkaasi gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeen wafdiga magaalada Jawhar ku soo dhaweeyay maanta waa maalin aad iyo aad u weyn bulshada gobolka shabeelada dhexe waxaana soo gaaray wafdi aad u ballaaran sidaad arkaysiin baa shabeelaha dhexow uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxaan dhihi karnaa maanta farxad weyn ayay noo tahay mudane wasiir iyo macalin marti sharafa kula socdee mas-uuliyiinta sarsare kula socoto waxaad ku soo dhawaatiin gobolka shabeelada dhexe guud ahaan gaaraan waxaad ku soo dhawaatiin degmada Jawhar oo caasimadda gobolka waxaad ku soo dhawaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysa amnigii ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka shabeellada dhexe waa boqolkii boqol wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odawa ayaa ugu dambeyn shir jaraa'id bahda warbaahinta ugu qabtay guriga looga arrimiyo maamulka gobolka shabeellaha dhexe hiiraan wafdi hogaaminayay ayaa maanta waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Jawhar si ay ugu dhabagalaan u arkaan meesha ay diyaar garowgu marayso waxaan la shirnay dhaqankii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii gobolka iyo culimmadii iyo maamulkii gobolka oo guddoomiyey Cali Guudlaawe hogaaminayay kadib waxaan soo booqanay dhammaan goobihii loogu talagalay shirka in lagu martigeliyo oo ay ka mid ahaayeen deegaankii hoolal shirarka maqaayadihii hoteeladii iyo meelo kale masaajidadii oo ugu talagalay in shirka lagu martigeliyo waxaan soo aragnay diyaar garow aad u weyn waxaa ka dhimanaa waxyaaba yaryar oo ay ka mid yihiin maadaama dhulkan ruulaad cagaaran uu yahay marakani cooyinkii iyo marwaxadii in la xoojiyo diyaar garowga maqaayadaha koorqaadida musqulaha iyo badintooda arrimahaasna waa kala hadalnay guddoomiyaha iyo maamulka gobolka shirka haddii la yiraahdo usbuuca dambe furmo maalintana waa soo sheegay wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa galabta casir liiqay dib ugu laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ismaaciil cabdulle safriye universal tv Jawhar magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka galmudug Axmed Dubad Cali xaflada ayaa sidoo kale lagu taageeray maamulka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu magacaabay gobolka Hiiraan warbixin arinta ku saabsan waxaa Cape Town inooga soo diray wariyaha Xasan Kaafi Maxamed Shire cashadani oo ahayd mid lagu maamuusayay isla markaana lagu soo dhaweynayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka galmudug ayaa lagu qabtay hoteelka caanka ah ee Kiptonian ee magaalada Cape Town waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada xeebeedka Cape Town kulankani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda ka soo jeeda gobollada mudug iyo galgaduud ee la isku yiraahdo galmudugga dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa marka hore waxaa mahadlay allihii halkan isugu keenay waana suurta geliyay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta mudane Axmed Dibad Cali sidoo kalena isagana loogu hambalyeynayo hoggaamiyaha maamulka cusub ee Hiiraan loo doortay anta meeshan waxaa isku imaanay soo dhaweyn iyo taageero
marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka galmudug Axmed Dubed Cali. Marka labaad waxaan hambalyo kal iyo laaba u diraynaa ii soo dhaweynba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Ayadoon wasiir nala joogin ayaan annagu iskeen isugu abaabulaynay oo aan u taageeraynay. Caawana wasiir baa nala jooga, waa ka sii taageero badannaha. Waxaa nasiib wanaaga oo aad u nasiib wanaag u ah in aan ku soo dhaweyno halkan wasiirka boosada isgaarsiinta Galmudug. Sida hore loo sheegay xafladda, waxaa lagu soo dhaweynayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug State of Somalia Mr. Axmed Dubed Cali oo marti inoo nala jooga caawa. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad inoo soo horteen. Markii Galmudug la doortay, makarafoonka ayaa waxaa lala dhex qaaday shacabkii doortay madaxweynaha hadda Galmudug. Waxaa la yiri, maxaad ku doorateen? Hal hadal baa igu dhagay. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa madaxweyne amba mas-uul dariska iyo dowladda dhexe saaxiib la ah shisheeyana aan taladeen u geynin. Munaasabadaan oo ahayd mid maaragtay aad loo soo gaasimay sida aan aaminsanaa aad u qurux badan, taasoo ahayd mid aan caawa ku soo dhaweynaynay wasiirka boostada isgaarsiinta maamulka Galmudug, sidoo kalena aan ku taageeraynay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta iyo maaragtay niyad samida aan u hayno wasiirka iyo guddoomiyaha iyo labada gobol oo la dhisaayo iyo gobolka dhismay Galmudug waa arrin oo macnaha haddii aan hadlin xataa farxadda wajigeena ku dheehan laga macnaha qiyaas qaadan karo. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Axmed Dubed Cali ayaa isna madasha ka hadlay waxa uuna u mahadceliyey jaaliyadda Koonfur Afrika. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo runta soo dhaweynta iyo sida muddada weega ahaan joogay ay u taagnaayeen dhammaan dadka jooga magaalada Cape Town. Waxaadna moodaa soo dhaweyntan inay waxoogaa naga sii aan niyadeena aad u sii kacsoon sila inaa madaxweyne ay ku fiicnayd. Marka haddoo la yidhaahdo waxaan keeni doonaa inaan madaxweynaha u yeerno dhaad meeshan adaa tegaysid waay. Marka haddoo la yidhaahdo runta sida waxaan rabaa dhankayga inaan ka soo dhaweeyo oon uga hambalyeeyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xagar Dabageed. Isagana waxaan leeyahay xilkaaga Allah saaxiib kula garab galo. Laba iyo saddex mar ninka la soo celisho waa in laga maarmi waayey. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan dood cilmiyeed ku saabsan xuduudaha iyo federaalka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in nidaamka federaalka Soomaaliya ee iminka uu yahay mid ku salaysan qabiil federaal ah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Xasan Faarax. Kulankani oo ahaa dood cilmiyeed ku saabsan xuduudaha iyo federaalka ayna soo qabanqaabiyeen guddiga xuduudaha iyo federaalka ee madaxa bannaan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay khuburo dhanka xuduudaha, siyaasiyiin, odayaal iyo qaybaha kale ee bulshada. Intii doodu ay socoto ayaa waxaa fikrado ku saabsan sida loogu guuleysan karo xuduud hoosaadyada loo sameynayo maamul goboleedyada iyo baahinta federaalka waxaa goobta ka soo jeediyey qaar ka mid a ka qaybgalayaasha doodani. Suuxdinaheenna isbeddelkooda dastuuri buu noqonaya, baarlamaanka guddigu usoo gudbinaya wuxuu noqonayaa marka kuwa sidaa hadda u jira 92 iyo 18 gobol. Maanta federaalka Soomaaliya yaala federaal qabiil wey, waa daruntaydu jeeg annaguna ma keenina balaayaa loo keen dadna bartay oo doonaya inaan kala tagno ayaa noo fadhiisto layidhi talo kuwaan macbugaltiin kara kuwaan waxaa layidhi wax la yidhaahdo federaal aadu qurux badan oo markii la maqlaya qurux badan laakiin balaayo casin haddii la dhex dhigo ayagaa isku noogi doona layd dhex dhaloona. Mid horta waa mahadsan yihiin aad iyo aad u mahadsan yihiin inaan
gacansiinana waa loo baahan yahay muhiimad fiican bay hayaan gobollada iyo degmooyinka iyo sida hore loo sheegay hadday tegi lahaayeen oo araada la abuuri lahay waa ogaa gudoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka khaliif cabdikariim ayaa warbaahinta u sheegay in la dhegaystay fikradaha ka qaybgalayaasha wuxuuna intaa ku daray in caqabad badan ay ka jirto hirgelinta xuduudaha iyo federaalka maadaama guddiga dhismihiisa uu soo daahay waxaa natiija noogu sabay noogu muuqdo wadatashiga in la badiyo wadatashigana maana wax lagu saleey anaga maanta waxaan ugu talgalnay wadatashi in wax lagu saleeyo guddigan wuxuu ahaa baan ku yidhi in la dhiso maamul goboleed intaan la dhisin baraasi soo sameeya markaas kadib qaabkay wax munaasab usii yihiin qaabkay isu raacayaan la sameeya marka maadaama daraasaan la sameyn wixii kor laga fadalalka kor baa laga keenay dastuuriyana waxay ahayd inbu habku wanaagu ku jiro labada waxay ahaayeen hoos in laga soo bilaabo tuulo degma gobol la dhisa markaas kadib haddana maamul goboleedki laba gobol iyo saddex gobol waxay israacayaan marka qaabkaa loo wada laakiin wixii baa kor laga keenay marka waxyaalaha mashaakilaadka dhacay waxay keenayaan wixii wadadooda aan loo marin wixii mushkilaha hadda ay keeneen waxay u baahan yihiin xal dastuuri ah xal siyaasi ah xal dib u heshiisiin ah cabdifitaax xasan faarax universal t v muqdisho dalka maraykanka ayaa lagu qabtay xaflada lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo guddiga qabanqaabada xafladda ayaa sheegay inay hirgelinayaan barnaamijka qaaraan qaran oo lagu taageerayo dabudhiska soomaaliya warbixin arrintaa ku saabsan waxaa dalka maraykanka inooga soo diray wariyaheenna maxamed nuur deeq darajo jaaliyadda soomaalida ee ku nool magaalada houston ee gobolka texas ayaa si weyn usoo dhaweysay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga tayo maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo jaaliyadda ay ka qayb qaadatay barnaamijka loogu magacdaray qaran qaran oo ah qorshe lagu taageerayo xisbiga tayo waxaana xafladii xalay ka qayb gashay in ka badan 1000 qof oo si weyn u buuxdhaafiyey madasha ee xafladda ka dhacday iyadoo xafladii ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimmadiinka waxgaradka ardayda haweenka dhallinyarada iyo weliba macalimiin wax ka dhigta jaamacadaha gobolka texas xafladani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda soomaalida houston ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa farmaajo waa soomaali nin soomaali wadaninimo leh farmaajo wuxuu ahaa ninkii qarannimadeenna qarannimada war maxaa yidhahda dalka soomaaliyeed midnimadiisa iyo qarannimadiisa ciidankii iyo wixii uu qabtay ayaynu aragnay walaalahay qofka noocaasoo kale ah inaynu u hiilinno weeyaan innagoon qabiil ugu hiilinayn anuu gobolka awdal baan ka yimiday inaanu raaraadinno qaaraan qaran qaaraan qaran in la raadiyo ayaa xalku yahay $10 bisha awoodo meesha kugu dhow dahabshiil meesha noqotaba u dhiib qaaraan qaran ayaa waxaan u aragnaa halka 20 sano soo socdaan si usu noogu dhicin annaga aanu ka tegin inaanu meel saarno insha allah walaalkay farmaajo hadda waxaa alxamdulilah waxaan waxaa waa bifadlillah aada arkayso dadku ku taageersan waay oo kugu taageersan maanta ilaahay ku soo faan ku ah taana hadda sidii hadday walaalay hadlaanay sheegeen waay waxaa laga arkay action ficil oo ku jirta wadaninimo soomaalinimo islaamnimo iyo sinaan iyo cadaalad wato waxaa lagu soo dhisay xagdar ayaa lagu soo dhisay xagdaradii ayaa qaarata ilaa hadda waxa ay dabataagan tahay inaa dowladda ku xagaagin marka waxaan rabnaa dowlad oo xaq xisan inaa helno midda maanta ujeedadaan u wada taageerayna maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaarahayni hore waxa uu muujiyey hogaamiye soomaalinimo iyo wadaninimo ma arag intii madax noqotay ma arag inta hawshaasi kartinimadaasi qof samaysay qofka xun isma qariyo fashilkaas waxaa keenaya xaqiiqdii qofkaasi qof aamina ma noqdo ama qofka ilaahay saacidayo oo ilaahay magac u samaynayo oo ummadda xushmo ka siinayo oo dadku jeclaanayaan oo shaqadaasi si fiican uga soo baxay koow waa qof ammaanada ku fiican oo ummaddaas waxa uu hayo waa manager wax kale ma ah oo xilli yar jooga xilligaas yarka uu joogo ummadda shaqo fiican u qabanaya oo ay ugu horeyso ammaanada
iyo runta balan ka baxaan lahayn balan ka baxaasi qofka markuu yiraahdo koow hal i taageero waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynaan rabaa wuxuu leeyahay uu ka bilaabayo waxaan ku shaqeynayaa rabitaanka shacabka marka uu ka baxo taas ilaahay fashilkiisa waa bilaabaya iyo foolxumadiisa waa bilaabanaysaa maxaa intaas dheer marka qofkaasi kitaaba gacanta loo saaraya marka la doorto kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa ilaahay magaciisa waxaan ku dhaartay inaan u shaqeeyo danta inaan ka shaqeeyo inaan daacad u noqdo dalka diinta iyo dadka oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taala aad umahadsan yahay wariyaheena deeq darajo warbixintaasi nooga soo diray waddanka maraykanka wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ayaa sheegay in wasaaradda duulista iyo hawada somaliland ay warsaxaafadeed ka soo saartay dadka galaya deegaanada hoos yimaada somaliland ee aan haysanin aqoonsiga somaliland warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena najiib cabdiweli cabdixiis wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada somaliland mudane cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlayay madaarka magaalada hargeysa ayaa warbaahinta uu akhriyay warsaxaafadeed ka soo baxay xukuumadda somaliland warsaxaafadeedkaas oo u dhignaa in laga bilaabo bisha koowaad ee sannadka cusub dadka aan u dhalan somaliland ee ku sugan gudaha somaliland laga masaafurin doono haddii ay intaasi ku keeni waayaan kaadhka deganaanshaha ah ama kaadhka aqoonsiga ee somaliland waxaa kale oo wasiirku sheegay in dadka ka soo safraya dalka soomaaliya ee ku soo safraya baasaboorka soomaaliya loo sameeyey qiimo dhimis aada u ballaadhan si loo hubiyo xaaladda ammaan ee gudaha somaliland sidaad ka warhaysaan ama warsaxaafadeedku ku soo baxay in dadka u dhashay dalka soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama baasaboort si ay uga soo degaan garoomada ama madaarada dalka jamhuuriyadda somaliland ama uga soo galaan xuduudada kale ee dalku leeyahay waxaa laga hadlayaa madaar oo qura maaha waxaa laga hadlayaa hadday beriga tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaaye baddaba waxaa laga doonayaa qof kasta oo jamhuuriyadda soomaaliya maxaan ku dhahdaaye ka imanaya inuu maxaan ku dhahdaa haysto baasaboort haddii alla nafteena wadaayo qofka ka dhoofaya garoomada somaliland ee aan haysan baasaboort waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka waxaweeye qofka maanta soomaaliya reer soomaaliya ee degan maanta somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin ee oo le waan dhoofayaa inaan qabto maxaan ku dhahdaa dalkayga aan ku noqdo soomaaliya aan qabto waxaa laga rabaa inuu immigrationka jamhuuriyadda somaliland waraaq ka soo qaato goohooma markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer soomaaliya arrinta dadka ajanabiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka iyo qulqulka tahriibayaasha waxaa reeban inuu qof ajanabi yahi uu dalka iska soo galo bilaafiise cer bad iyo dhul intaba ha ahaatee fiisaha dalka lagu soo gelaya waxaa laga bixin doonaa marinka ugu horeeya ee uu qofku jamhuuriyadda somaliland ka soo gelayo iyadoo si degan loo hubinayo sidoo kale fiisaha dalka lagu soo gelayo waxa uu qofku ka soo qaadan karaa dalka uu ka imanayo isagoo maraya xafiiska somaliland uga furan dalkaas waxaa reeban in dadka shisheeyaha ah ee aan isirahaan u dhalan jamhuuriyadda somaliland sharci darro ku joogaan dalka laga bilaabo bisha kowdeeda ee january 2016 ruux kasta oo sharci darro ku jooga jamhuuriyadda somaliland waa inuu kaga baxo 30 cisho gudahood ama waa inuu muddada gudaheeda ku qaato warqadda ogolaanshaha deegaanshaha dalka muddadaa kadib hay-adaha ammaanka ee ay arrintaasi khusayso waxaa ku waajiba inay qofkaa ka saaraan dalka jamhuuriyadda somaliland waxaa laga hadlayaa amar ayay qabaan 30 cisho markuu dhammaado ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyadama ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda somaliland qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30 cisho hadduu
kuqaadan waayo warqada deganaanshaha sharci darrada uu dalka ku joogo in laga saaro dalka ayaa maxaa ku dhahay oo laga masaafuriyo ayaa maxaa ku dhahay ay dhigayaan go'aamadana laga bilaabo bisha koowdeeda January 16ka go'aamada ka soo baxay xukuumadu waxay si rasmi ah u mamnuucayaan in goobaha ganacsiga sida hoteelada la seexdo xawaaladaha guryaha la kireeyo mucaaradada baabuurta iyo waxa la mid ah ay qofka u adeegaan ilaa ay si buuxda u hubiyaan suganaanshihiisa oo ay weydiiyaan aqoonsi uu qofkaasu leeyahay ama ID ha noqoto ama passport ha noqoto isla markaana ay nuqul ka reebaan aqoonsiga qof laga kireyn karaa oo ama maxaan ku dhahday hadduu dheel yahay iyo hadduu guri yahay iyo hadduu baabuur yahay isagoo aan aqoonsi ama passport ama ID kala wadan maxaan ku dhahday aanay jirin Najib Cabdiweli Cabdixiis Televishinka Caalamiga Universe aad u mahadsan yahay wariyaha Najib warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa magaalada Galkacay ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay munaasabad dibadbaxa oo lagu xusay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug warbixin arintaa ku saabsan waxa magaalada Galkacay inooga soo diray wariyaha Liibaan Cajiib Haaji كان في الليل ينظر شيء سيان لديه الضياء والظلماء بنام بحان او هاميد اي سوق بان قابيان علماء الدين كالو سنة والتماع اي مقايدة قال كعيو اسلام اركان اي كسوق اي بقلين حبنا كتير سنقلها وزيرة الدولة قبلها يتكال مدوك اي وحو ها mid lagu weeneeyay dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo korkiisa ahaatee oo sanad walba bishan oo kale laga xuso gudaha dalka Soomaaliya caalamka maadaama ay tahay bil ku weyn shucuubta islaamka culimada iyo madaxda ka qayb gashay dibadbaxa ayaa ka sheekeyay siirada nabigeena maxamed nabadgelyo korkiisa ahaatee iyagoo goobta ku soo bandhigay qasiidooyin nabi amaan ah madaxda iyo shacabka ka qayb galay dibadbaxa ayaa socod dheer ku maray wadooyinka magaalada Galkacyo kuwaasoo qaadayay qasiidooyin nabi ammaan ah iyagoona markii dambe isugu soo aruuray masaajidka Sheekhalka Dahab ee magaalada Galkacyo halkaasoo ay kula hadleen dadka shacabka dibadbaxa maanta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ardada wax ka baratay iskuulada ku yaala magaalada Galkacyo iyadoona ay ammaanka ay si weyn u sugayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudugga qaar ka mid ah culimada ka qayb gashay dibadbaxa ayaa ka sheekeyay waxaan arkay miyir nabi laba qof iyo saddex qof ay la socdaan wax kale rumayaan la arkay waxaan arkay wax mid jamaac yar ay la socoto waxa ugu badnaa nabiyullaahi muuse nabi maxamed marka waxa la yiri bal xaqqa iyo xaqqa iyo meel ka safiiri meel ka samadow iyo dadba ka muuqda intaas waa ummadaadii baa la yiri 700,000 oo bidayr xisaabin wala cadaab intanada galaysana waa kamid baa la yiri nabi kaleey salaatu laagu bishaareey saasa lagu bishaareey marka nabigeena kaleey salaatu wasalaam sidaas weeyo asaga nabiga naftiisa amaanay saxaabadii baa ammaantay la joogeen baa ammaanay waa kii cabdullaahi binu rawaaxa iyo xasan binu saabid iyo ka dambeeya talada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeya hogaaminta nabiga calayhi salaatu wasalaam cid walba oo booskii nabiga joogta oo hogaaminta ummadda haysana sidaas baa la rabaa in looga dambeeyo wuxuu yidhi ilaahay jalla wacalaa ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga galmudug cusmaan ciise nuur isagoona sheegay in galmudug ay ka qayb qaadanayso xusida bisha mawlid isagoona ugu baaqay culimada ahlus sunna wal jamaaca inay ku soo biiraan dowlad goboleedka galmudug isla markaana la xaliyo wax kasta oo la kala tabanayo waxaan rabnaa inaan cadeyno ka maamul ahaan inaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan qadiyadan ama xuskan ama mawlidkan hormuud u nahay haddii ilaahay idmo waan cadayna sanadkan waxaan ugu gashay xoogaa waa dareemi kartaan waxyaabihii jiray waxbaa iska jirjiray ma rabo inaan dib u sii raaco haddaan naftu ku gaarno haddii ilaahay idmo sanadka dambe waxaan qaadanaynaa doorka u muhiimsan oo rasuulka lagu weynaynayo calayhi salaatu wasalaam way jiraan dad iyo shakhsiyaad aaminsan oo ku qanacsanayn ma xaqirayno laakiin qudhoodu waxaan rabnaa in la fadhiisano ku qanacino kuna daaweyno waxa lala waxay rabaan aniga ka wasiiraan hadda idin la hadlaya waxaan diyaar u ahay haddii xilka aan hayo cid naga maqani ku raali garoobayso inaan u kacan diyaar u ahay waa heerka aan taaganahay
إن السود وينودات كنا جمعا أول عليه هنا قاسة ما قرنا إنه علماء السود والجميع عرق كم ذا أما قيب كم ذا أو ما ملك السيستم كان دي دلا جدا هل كان دتك تورا قال قاينا بقول كي الله بقول وعيم مغاتين تنشوار كي إنه هي دتك السود والجميع لمن عجيب حاجي تي في يونيفرسال قال كعي magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta dhalashada Nabi Maxamed Naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatay munaasabadaas ayaa waxa ka qayb galay culimada diinka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool wadanka Kenya warbaahinta ku saabsan waxa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha Mawlid warsame kulane munaasabadan lagu xusay dhalashada Nabi Maxamed Naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatay ayaa lagu qabtay magaalooyin badan oo ka tirsan dhulka ay Soomaalidu degan tahay iyo meelo badan oo kamid ah magaalooyinka caalamka ee Soomaalidu ku dhaqan yihiin mowlidka ayaa sanad kasta la xusaa marka la gaaro 12ka bisha Rabiicul Awwal waxana markaan si weyn looga xusay ka duwan sanadihii hore mowlidka nabiga magaalada Nairobi iyo magaalooyin badan oo ka tirsan caalamka culimadii ka hadashay munaasabadii ka dhacday magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii ayaa sheegay in weynaynta dhalashada Nabi Maxamed Naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatay tahay arrin waajib oo saaran qof kasta oo muslim ah Rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam inay taa aan u dabaaldegayno hal la ogaado mid kale inay tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado afdalul qurab ta kale waxa ku faraxsanahay dadka sidoodaba waxa ku jira nuurkii iimaanka nuur ahlus sunna wal jamaa waxa u baahnaayeen dadku dhaqaajiya ay u baahnaayeen hada markii la helay dad dhaqaajiya dad badan baa metera ba maarkay nuurkoodi iyo iftiinkoodi qalbiga ugu soo noqday oo ixtifaalka rasuulka sallallahu alayhi wa sallam soo dhaweynaya marka insha Allah haduu rabbiina waqtiguna kulli waa iska yar yahay culuma kalena waa dambeeyaan aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha leh ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nasr nooga dhigo dadka muuminiintaana ulfa qalbigooda isagu dhigo oo isu keeno insha Allah taasaan rajaynaynaa oo si ziyadeeyso oo dadka arrinka u cishqisan ee jacel hay aad si aad u mahadsan yahay wariyaha Mawlid warsame kulana warbixintaas ka soo diray magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ayaa kulanay qabteen ku cambaareeyay maamul cusub oo dhawaanaha lagaga dhawaaqay deegaanka simada gobolkaas kulanka ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka warbixinta ku saabsan waxa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaha Muxuuseen Xusni iyadoo dhawaan degmooyinka Caato Yeed iyo degmada Ceelbarde oo ka tirsan gobolka Bakool maamul lagu magacaabo Bakool sare ayaa waxa arintaas si kul uga hadlay oo cambaareeyay maamulka gobolka Bakool kulan maanta isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Bakool gudoomiyaha degmada Xudur odayaasha dhaqanka ayaa waxa laga hadlay arinta ku saabsan maamulka laga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Bakool waxana ugu horeen goobta ka hadlay oo kulanka faahfaahiyay Maxamed Cabdi Abaare oo ah ku xigeenka degmada Xudur in annaga ka jawaab celinayna hadalka ka soo yeeray ka tirsan xildhibaanada dawladda federaalka iyo wasiirro hore dawladda federaalka iyo rag fara badan oo ka yimid qurbaha iyo rag kale oo ka yimid labada maamul goboleed Puntland iyo Jubaland annaga waxaanu nahay gobolka Bakool Kismaayena ma nihin Galkacyena ma nihin Garowna ma nihin waxaa si dhab ah u cadeynaynaa hadalka ka soo yeeray raggan isku urursaday ee aan dhihi karo burcad birri ee tagay Ceelbarde u gudbay rabdhuura tagay oo tuulooyinka laga xukumayay degmada rabdhuura tagay ku magacaabay tuulooyinkii inay degmooyin ka dhigaan barbarkii ka baxda waa bakay la galeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba hadday wax ka qaban waayeen waxaan u maleynayaa Puntland iyo Jubaland inay howl ka qabanayaan meesha mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay in maamulkan looga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee Bakool sare la yiraahdo uusan ka shaqeyn karin deegaanada gobolka Bakool waxaana ay ka digeen in colaado ay ka dhacaan gobolka baaqan jeediyane ma soo osin jeediyane dowladdu walaalaha in Ethiopia yaa osin jeediyanun ma toosigaas gobolka Bakool way galanta ka hayeen nabadgelyadii Ilaahay galanta ka hayeen khaasatan way bakay dawladda Itoobiya galanta ka hayd dawladda Itoobiya way la dagaalamayta Al-Shabaab la dagaalamayta adoo kan shacabkaas yaa adoo kan yaa ku difaac hayd way baahan jeedi aanay walaa Ceelbarde ku socda wal deegaanka manaaska ka dhiyaaw way balana dawladda Itoobiya arantii faragelin ka soo biday arantii ugaatay leenoon arantii fiiray leenoon
ولا يولين دنيا ما ننن إيربرت ولا الدقني عات ولا الدقني يد ولا الدقني دكتي أور الدقن أيوانا هذا دكتي قول نسبيا ونوي بنانا دولة توبيا شعبك جرجارشين كويتي أي جودا ولا كمل إغني ولا ما بقول أنا يدي يمكن كمل إغني أرد بعثها وده xisadan siyaasadda ka soo cusboonaatay koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool ayaa la ogeyn jawaabta uu ka bixin doono madaxweynaha koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya Muxdin Xuseen Farsal TV kulan qoon iswaydaarsi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho laga hadlay dhibaatooyinka fikradaha xagjirnimada kulanka ayaa waxa ka qayb galay wax garad dhalinyaro iyo xubno ka tirsan culimada diinka Soomaaliyeed warbixin arinta ku saabsan waxa Muqdisho nooga soo diray wariyaha Zakaria Maxamuud aqoon iswaydaarsigan way soo qaban qaabisay xarunta aragtida isdhaafsiga Irshaad waxaana ku saabsanaa sida loo daweyn karo ama loogu cudurbtiri karo fikirka xagjirnimada majmaac culimada Soomaaliyeed xubno ka socda Ahlusunna wal Jamaa'a culimada diin dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan bulshada ayaa ka qayb galay aqoon iswaydaarsigaasi Cabdiraxmaan Sahal oo ah gudoomiyaha xarunta aragtida isdhaafsiga Irshaad ayaa sharaxaad ka bixiyay ulajeedada aqoon iswaydaarsigaasi loogu qabtay magaalada Muqdisho inayna muslimiin ahayn ayaga kaliya inay muslimiin yihiin ayaga kaliya inay diinta ay fahamsan yihiin arintaa waa arin khaldan waa mid aan ka digeyno marka waxaan rabnaa qaab cilmi ahaan oo magaranaysa lab cilmi baaris lagu sameeyay inaan u soo bandhigno oo inaan bulshada u soo gudbino qaybaha kala duwan waxaan ku marti qaadnay dad aqoon u leh oo runtii ku takhasusay xagjinimada iyo quluuga waxa uu yahay waxa ka soo qaybgalay culimada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan hay'ada culimada Soomaaliyeed majmaac culimada Soomaal ahlus sunna wal jamaa ayaa ka soo qaybgalay oo hadda jooga meesha iyo aqoonyahanno kale oo ku xeel dheeraaday ama baxti ku sameeyay quluuga ama xagjinimada waa arintan u baahanahay in dadka inay fahmaan hooyooyinka ama dhalinyarada ama dhaqameedada ama dadka u baahan qaybaha kala duwan inay fahmaan xagjirnimada waxa keenaya inay tahay cilmi yari aqoon yari inay tahay iyo dana gaar ah qofka inuu adeegsanayo iyo hawadiisa qofka inuu magaranaysa xukun uu raadinayo waxa hadda jira noocaas weeye marka waxa lagaga bixi karaa sida lagu soo bandhigay aqoon iswaydaarsi aad daawanayseen waxa lagaga bixi karaa dadku inay wax bartaan inay culimada ay la xiriiraan inay nabadgelyada iyo dowladnimo ay ka doorbidaan waxa keenaya nabadooda wax ku ciyaaraya inay xagga fikirkooda iyo dhinac kasta inay ka dadaalaan oo wax ay bartaan furaha qofku ka badbaadi karo weeye inuu ku dhaco xagjirnimada kadibna uu xagjirnimadii uu ku banaysto dad muslimiin ah dhigooda waa mid aan ka hadlayna qaab qabow oo habaysan oo cilmiyeysan baan uga hadlaynaa anagu ma garanaysaa ogama hadlayna qaab xabad moodano laakiin waxaan wadanaa aqoontii iyo cilmigii iyo cilmi baaristii culimadii iyo dadkii soo diyaariyay barnaamijkan oo iskuulti iskaashaday ayaanu meesha ku soo bandhignay culimada diinka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada ka qayb galay aqoon iswaydaarsiga ayaa dhankooda ka hadlay sida loo daweyn karo ama loo hortagi karo fikirka xagjirnimada taariikh islaamka markaa fiirisid saddex mafhuum oo islaamka aasaasi ah waxaa jirta inta badan si xun loo adeegsado dhibaato badan ay ka timid siyaasiyan si xun loo adeegsado masalada qadarka ka mid ah waxaa ka mid ah daacada waxay daacad weli am fitnada ka mid ah quluwiga aad anoo isticmaalahayo waa inuu ku xirnaadaa tadayunka iyo qofkoo ilaahay ugu dhowaanaya ama qofkoo diini ahaan waxa u raba markaasuu quluwi ahaanaya maxaan ku rahaa noocan ma oo madmuum ah walidaalika dhammaan fariqda baadiyaysan waxay ku baadiyoobeen oo diinta ku soo dareen alla ku dhowaansho bay ula jeedaan iyo inay diinta ku talax tagaan ama ay diinta ku sii xeel dheeraadaan ayay ula jeedaan taqarub iyo cibaado marka macnaha taqarubka iyo cibaadada iyo ilaahay u dhowow iyo si fiican iska dhig iyo janno raadso kama marna quluwiga Zikri Maxamuud Univeral TV Muqdisho magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa lagu soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta ee toddobaadka Soomaalida waddanka Australia tartanka ayaa waxa ku guuleystay koox dhalinyaro Soomaaliya oo ka socotay waddanka New Zealand warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Melbourne nooga soo diray wariyaheena Ibrahim Omar Baafe
ciyaarahan Somali Week ee dalka Australia ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa magaalada Melbourne iyadoo sanadkan ay ka qayb qaateen 16 kooxood oo isaga kala yimid gobolada dalka Australia iyo koox ka socotay dalka New Zealand. Somali Week waa organization oo tartan banooni oo ku jiro amnicisi fanaaniinta oo adduunkiina ka keenno waa amnicisi one week oo Somali festival ka amnicisi to celebrate it. So maxaa ku jiro amnicisi hina dhaqan, maxaa ku jiro face painting, tiimam badan oo ka socdo New Zealand, Brisbane, Sydney, Adelaide noo imaada. So Somali Week waa just to organize the Somali community around the world for Australia. Hadaba ciyaartan kama dambeysta ah ayaa waxaa kulmay koox ka socota dalka New Zealand iyo koox ka socotay xaafadda Reservo ee magaalada Melbourne. Waxaana ay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. ciyaartan kama dambeyska ah ee halkan ka dhacday ayaa waxaa ka qayb qaadanaya labada koox ee ugu adag kooxaha. Dabcan kooxahan ee wada ciyaaray ayaa ciyaarta qaybteedu hore waxa ay ku dhameysteen ebri ebir, waxaana lagu daray qadar 30 daqiiqo ah oo la doonayo in lagu kala bixiyo labadan koox maadaama ismari waayeen. Waxa u soo daawasho tagay ciyaartan boqolaal qof oo Soomaali ah, iyo waliba sidoo kale waxaa ciyaartan sanadkan lagu casuumay fanaaniin Soomaaliyeed ee ka yimid waqooyiga qaaradda Yurub, waana Steeha Indo iyo waliba DJ Sweer. Fanaanka reer Australia Liban Aadan ayaa isna hees ka qaaday goobta. Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa degmada ayaa guddoonsiiyey ciyaartooyda abaalmarintooda koobka. Waxaa la guddoonsiiyey kooxda New Zealand oo hanatay sanadkan. Magacay waxaa Maxamed Cabdinaasir, tiim New Zealand captain oo ahay. Waa arayna laba hal maanta kubad sharaf la dheelnay, wadnaa ku dheelnay, waa arayna koobka, alxamdulillah. Bismillah raxmaan raxiim, maanta dareenkayga aad iyo aad buu u weyn yahay. Waa maantaan guuleysanay haddana from New Zealand. Aad baa dareenkayga lama qiyaasi kara maanta. Laba koox markay maartay meel ay ku diraan, kooxun baa raynaysa. Marka waxaan jeclahay kooxdaas New Zealand inaad mar walbana mataqaana maxay aheeto waa walaalihiina, inaad ayagana maaragtay gacan siisaan oo dad maaragtay ma aha ka yimid maxay aheeto meel fog, waa dad walaalaheena. New Zealand is our cousins. To the winners, well done. To the losers, well, better luck next time. But I'd like to really thank the organisers for this event. It's been a great event. It's obviously ran for quite some time. And this is the final event for the Somali Week. I wish you all the best. Thank you very much. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guud ahaan jaaliyadda Australia ee Soomaalida halkan ka soo qayb gashay ciyaarahan weega socday, ayagoo nagu soo dhaweeyay macnaha gacmo furan, farxad, rayn. Aad u faraxsanahay koobkan, waxaaba dhowrsanahay maanimaan reenin. Marka we very happy and we happy for all our fans. Dadka Soomaalida oo dhan oo mataqaanaa imaadeen inay taageeraan, aad u mahadsan yihiin. ciyaarahan ayaa waxaa sidoo kale fursad isku helaa dad aan waqtiyo dhow is arag ee halkan ku kulma oo magaalada isla degan. Ibrahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia. Hambalyo kooxda ka timid waddanka New Zealand. Magaalada Ceyrigaabe ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabiyeen haween macalimiin ka ah qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaalla magaaladaas. xaflada qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka. warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Ceyrigaabe inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan. tababar ku saabsan sidii haweenka uga qayb noqon lahaayeen maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ayaa waxaa magaalada Ceyrigaabe lagu soo gabagabeeyey 10 haween ah oo laga soo xulay xubnaha aqoontoodu sarreyso. waxaana xiritaankii tababarkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda, aqoon-yahano, iyo marti sharaf kale oo tiro badan baa kana qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceyrigaabe. ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Aniis Aale Xaaji Xasan iyo qaar ka mid a macalimiinta haweenkan maamulayaasha noqon doona soo tababaray. waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay qalin jabiyeen 10 hablood oo ka tirsan macalimiinta wax ka dhigta gobolka Sanaag oo muddo badan weliba dhigaysay. waa macalimiin wanaagsan, waxay u qalin jabiyeen inay maamulo noqdaan maamulayaal. waxaan idin farayaa abka maamulku wuxuu rabo in la ydin baray inaad noqotaan kuwa ku dhaqma ee jaamacadda Newal University. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidan wanaagsan idiin tababartay iyo sidan wanaagsan ee arrintan loo soo yegleeleba. waxaynu isugu nimay qalinjabinta 10 dumar ah oo ka tirsan macalimiinta gobolka Sanaag, macalimiintii hore
ويقول بيجي مشروع عن وحنا قاعة وصي هتان هاي وسارة دح برشاد يسعرين تسارة هاي يمسف ايفون قرين يسوي يودة طبعا كان معلم مغضي مع ملياشة وما انت كوكا لنشبين اي حفلة دن وحن لاي هاي hambaliyo waxa isaguna halkaas iga lay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal University professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan la foole program kan aynu galabta u fadhino in aynu gudoosino gabdheena ku qalajabiyay maamulnimada inay noqdaan wuxuu aha program ay iska kaashadeen hay'adda UNICEF wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Nugaal magalada Las Aanood tababarkani 9 bilood ayuu ku astaysnaa hablihii wax la barayay waan u mahadcelinaynaa sidii fiicnayd ay u qaateen tababarkan hadda waxaad qaadatay waxa weeye waa certificate 9 bilood ah waa shahaado cadeynaysa in aad tihiin maamulayaal waxaa lagu ballansan yahay hadii ay suura gasho 9 bilood oo kale programkan in lagu daro aan doono diploma laakiin waqtiga uu bilaabayo annagu gacanta kuma hayno waxaan sugnaa wasaaradeena iyo UNICEF ugu dambeyntii waxa munaasabadan soo gabagabeeyay isla markaana shahaadooyinkoodii gudoonsiiyay haweenkan loo tababaray maamulnimada dugsiyada kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Yusuf Cabdi Xasan cadde telefishka caalamiga Universal magaalada Ceyrigaabo gobolka Minnesota wadanka Mareykanka ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia xafladda ayaa waxa ka qayb galay jaaliyada ka soo jeeda dowlad deegaanka warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Minneapolis uga soo diray wariyaha Zakaria Aden jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia DDSA ee magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa soo dhaweeyay socdaalkii dheeraa ee madaxweynaha DDSA Cabdi Maxamuud Umar uu ku maray gobolada Fafog ee DDSA xafladan oo la magacbaxday horumarka cagaaran iyo laaci mula waxaa soo qabanqaabiyay jaaliyada North America ee ka soo jeeda deegaanka mula ee degmada Qabri Bayax xafladii ballaarnayd ee loogu magacdaray horumarka cagaaran iyo hilaa amura aan ku taageerayno safarkii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed uu ku maray deegaankeena ilaa ka gees to gees ee loogu magac daray muxuu ahaa horumarka cagaaran iyo habeenka mula diis tahabweeyay dowlad qaaliya ah waa darajo weyn oo lahayn waana door dhaaba ah allah ayo wixii naga dulmiye xumala doonaya edub dhacna la doonaya diilal yada faafin dadka nooga qabo waa iblis aan dawalahayne ee dalka dhammaan degme iyo gobol iyo qabalay iyo dibad iyo dooh ay ku marayaan annagoo u hambalyaynaya gaar ahaan socdaalkii u dambeeyey ee magaalada Mula uu madaxweyneenu ku aaday ee xariga looga jiray mashaariicda qiimaha badan ee maaratay dadku ay u baahnaayeen walibata taabta taariikhda DDSI dambirarari may sidiyo orkan doobta weyn dalxiis dalka waxaad ku mari horumar aad weyn inoo suura geliyay inay qabsoonto munaasabadan weyn ee taariikhiga ah ee caawa aynu isugu nimid ama jaaliyadu isugu timid magaalada St. Cloud ee gobol state ka Minnesota ee ariga Mareykanka hormarka dawlad deegaanka ka socdo markasta waan taageersanahay waxaan ku taageersanahay af kaliya ta kuma taageersanin af iyo adinba waan ku taageersanahay aniga gudoomiyaha dawlad deegaanka jaalada dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan degmada Mula waxaan hambalyo aniga ku hadlaya magaciina iyo magacaygaba hambalyo halkan uga diraya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida waa kuma mudane Cabdi Maxamuud Umar waxa la hanoola xafladan loogu magacdaray horumarka cagaaran ee ilaa amula Zakaria Aden Universal TV taawadiyal wiilalkaad naga la socotaan waa telefishanka caalamiga Universal xarunteena dhexe magaalada London iyadoo noo soo socota warbixin ku saabsan ugu yaraan inay ku gariyootay hal qof oo shacab tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee xarunta wadanka Afghanistan warbixin taas oo dhameystiran ayaa inoo soo socota balse qadari ruuxayisiina hawaalada Olympic online xaraf kasto tabeeyo dadku ay ku xariiqdaan hawaaladaha uu qaadan xusuusna oo ugu xalaal weeye xaqiiqda xurmo iyo soo dhaweyn adeeg aad xigsanayso waa hawaalada Olympic
وحوالات الرئيس حيسه هذو بدنار حيس كلابته كتالا افتديه ذا حوالات حين كويه هرية مركي آن نحوراني حوالات ذا أولمبيك وهوغان كي حوالاتها حفيس بيكاقية شيء تولدان نو حيران حنيبات قلي ميسي مامول كذا حقنورا وشمد هذا وتاقن علشان واحد ديقو خرفت لو قدم بيو حوالات ذا أولمبيك أونلاين دولار isla markaana 216 KB oo aha 200 oo dollar imika waxa laga dhigay 216 KB 20 dollar oo kaliya hadii aad ku heli jirtay 512 KB 400 oo dollar imika waxa laga dhigay 300 dollar oo kaliya halka MB hadii aad ku heli jirtay 800 oo dollar imika waxa laga dhigay 100 dollar oo kaliya labada MB ee 1600 ahaa waxa laga dhigay 200 oo dollar qiimaha dedicated-ka waxa laga dhigay halka MB oo ahaa 1600 oo dollar waxa laga dhigay 750 dollar oo kaliya labada MB oo ahaa 3200 waxa laga dhigay 1350 dollar oo kaliya haba ogaanay qiimaha dhimista ugu weynayd ee internetka iyo shirkadda Telesub awladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group bulshay meel kasta aad joogtaanba jowdar restaurant waxa uu kugu talagalay cunooyin kala duwan isagoo ku yaalla waqooyiga magaalada london cuntadii eeshiyaanka cunto carbeedka iyo cunto soomaaligii oo aan meesha ka maqnayn waxa uu kugu talagalay holal waaweyn oo loogu talagalay xafladaha kala duwan sida aroosyada soo dhaweynta siisagootinta nikaaxyada hadday noqon lahayd hoolasha ku dhex yaala dhinaca gudaha iyo kuwa hoos ku yaala ama basementiga sidaad u taqaanaana jowdar restaurant iyo hoolka kale weyn ee ku dheggan masaajidka edmonton iyo weliba baarkinkii weynaa ee baabuurta loogu talagalay oo baaxaddiisu aad u ballaaran tahay xagga cabitaanada cambihii macaanaa kubashiinkii iyo kafeegii ayuu jowdar restaurant idin kugu talagalay bulshay meel kastoo aad joogtaanba yaan la moogaan ee u diyaar garooba inaad beegsataan jowdari shirkadda tabaari group general training bishaaro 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 waxaan idinkugu bishaaraynaynaa caanaha brimafito caruurtu markay barteen caanaha hadda soo baxay awayskiiyo maalintii cabeen dhowr jeer iyagoo caynkii midabkoodiyo cartibaa muuqato waxay ku noqdeen cajiib sidii cambarkoo kaley calaacashooda ugu dhegeen weelkiiyo caaggay ku jiraan cidna uma aaminaan caatada way suuriyaan culayskana way kordhiyaan codkana wuu soo baxaa ciyaar ma noogaan abidkood awayskii hadday dhammaan waa u cawiya ayaan caanana waa brimafito fitamiin iyo calcium iyo brotein intuba waa ku dhan yihiin waxaana lagugu farsameeyey dalka holland caano kale ayaa jira oo hooyada uur kale loogu talagalay caanaha waxaa ka helaysaan oo idiin diyaariyey shirkadda tabaari group general training caanaha waxaad ka kala helaysaan muqdisho boosaaso hargeysa iyo weliba kenya nairobi shirkadda tabaari group uu fadhigeeda uu yahay magaalada muqdisho suuqa weyn ee bakaaraha waxay faahfaahin oo dheer iyana waxaad kala socotaa cinwaanada iyo lambarada kaaga muuqda shaashadda hortiinna Kumano, aqalkiina
habeeyey belona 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 waa dukaanka loo qiray belona qalabaynta guriyaha belona loo wada riyaaqay belona soo booq mar qoraindaha ku qanciyo dukaanka belona belona you work hard each day because of them, those who matter most. World Remit works with you. We enable you to instantly send money to Africa when they need it. WorldRemit.com. Download the app now. Chuba Express. Bulshada xawaaladuhu ilaa waa kala jaada qaar baad ku jabtaayo jikaar badidooda jiniidiin engegtaayo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Chuba Express. Balaayag jajabnaanta hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Chuba Express. Waxaad shaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada jubaad ka heshaaye marna ha muugaanin Chuba Express oo looga bartay adeeg hufan degdegsiiyo iyo ammaano. Sheekada joojiyo jeegaba hadda aan soo diray dunideenu joognay Chuba caan ka tahay oo jihadaad ii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo Chuba lacagtii ku shubay xarunta dhexe ee xawaaladda Chuba Express waxay ka shaqeysaa dhammaan baad dalalka caalamka ha moogaanin xawaaladda Chuba Express. adeega casriga EVC Plus ku keyso ku shuba airtime oo ku adeego ha qabtirka baahidan iyo horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada sare geysay EVC Plus service adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhamaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaad iyo saaxiibada halkastaaba ha joogin dal iyo dibad wehel weeye hormuud har iyo habeen har iyo habeen ku adeego ku bixi biilka telefoonka biyaha korontada waxbarashada iyo kiro dhan EVC Plus EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego markasta EVC Plus service EVC Plus ku xir salaam bang adoo joogo halkaaga ku kayso oo ka isticmaal hadba inta aad rabto EVC Plus service oo isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha wixii intaas dheer hadaba kale xiriir hal eber hal ama hal afar hal hormo ogeyraan waxa geeriyooday hal qof oo shacab tir kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Kabul ee xarunta waddanka Afghanistan wararka naga soo gaaray magaaladaas ayaa sheegay in weerarkan oo dhacay maalinnimada Isniinta iyadoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha amaanka ciidamada dawladda dalka Afghanistan mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa sheegay in goobta lala beegsaday qaraxa ay tahay qayb gaar ah oo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul oo ay isticmaalaan ciidamada isbahaysiganeeyay ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan mas'uuliyadda weerarka ayaa waxa sheegtay ciidamada Taliban oo dagaal kula jira dawladda dalka Afghanistan waxaana xusid mudan in dhawaanahan ay sii kordhiyaan weerarada ay fuliyaan ciidamada Taliban gaar ahaan weerarada ay ka geystaan magaalada Kabul ee xarunta waddanka iyo dhinacyada waqooyi iyo koonfureed ee waddanka Afghanistan weerarka ayaa ku soo beegmaya kadib maalin oo kaliya oo taliyaha ugu sarreeya ciidanka waddanka Pakistan General Rahil Sharif uu safar ku tagay magaalada Kabul si looga wada hadlo amniga dalka Afghanistan iyo guud ahaanba amniga wadamada gobolka mas'uuliyiinta dawladda dalka Afghanistan ayaa sheegay in bisha January sanadka soo socda ee 2016 uu dhici doono shir ku saabsan wada hadallo guud ahaan arrimaha amniga iyo nabadda waddanka Afghanistan mas'uuliyiinta dawladda dalka Afghanistan ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada ay qayb ka ahaan doonaan wadamada Pakistan, Shiinaha Mareykanka iyo waddanka Afghanistan. Waxay ahayd bilowgii bishan December ee sanadkan 2015 markii qof nafti halliga ah uu isku qarxiyay ciidamada isbahaysiganeed ee kuwa Afghanistan, waxaana qarxaas ku gariyooday 6 ka mid ah ciidamada dawladda dalka Mareykanka, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada waddanka Afghanistan ayaa howlgalka ciidanka ka wada qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Afghanistan oo ay ka taliyaan ciidamada Taliban waxay ahayd bishii October ee sanadkan 2015 markii madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama uu ku dhawaaqay in kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ay kadib sanadka 2016 ay sii joogi doonaan gudaha waddanka Afghanistan
قوان كمدحوين براك أوباما أي موجية إن دولة مريكان كوي أميسان تهي إن ولي عيدة مدى دولة أفغانستان أي سن كاليغو تسوغي كرين أمنغا ودن كأفغانستان وحي ورر أوكو سافسن قدهان حالة دا نبادات إي أمنغا ودن كأفغانستان يقرحيه ده وجود بيه كدع ودن كاس خاصة تنقرون كديارة ده مقالة ده كابول يحرون تودن كأفغانستان واحد كود ده ودن تان هدية بيد مو وركينة دنبيه ده وديال انتا صحة نوغي دلور وحي نغا سوغاري دل كاقودي سي دبت دي سوني اقرين يانوغا محمد سعيد الصحاف انتا نوكو كل مينا وركان وركي سيحيقا وابه ده وركة تلفشن كعالمي غا يونيفرسل حرون تان ده مقالة ده تلندن ويسكو دوبان ويكا تغي ميل بعد عالم كجوكتين سيدان سيو نبت كاليو